بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن ايال اي مروين دعا لدى ادون كم ميل والبو اد كجوكتان كسو دوادة ورباهين تيني كبها وده ساوثن ميديا كوبرايشن عدك اد دقيستين و انجينير فيصل علي ورابي او اساقو او دشاي قر حجيس هدانا خلدانين باشا اساق وانا قدوميها حسبيقا اعيد اي سومالي لاند فيصل اسكا ورمو ضد بار دهاية لكن انا قمر دهاية وركا او كرد واجنا يو علوسي هاي وحانا او دارني انا لحن سارنو دقيقة دكار بوشير جرائد قبطي اريق او يري افر با او مهمسن لبدا او ورئيسا ورطا او يري صول دقال كما سعودو ضد كرد دهاية صول با دقال كسعودا way khaldayeen sool dagaalka ma socdo dagaalku la saacanood buu ka socdaa Faisal Ali Waraabe hadalkaasi uu yiri uu culus yahay erga kale ee ah machirtiniya markuu yiri kadib uu yiri Soomaali meel walba deganta ilaa city baa lagu xusuuqayaa ما صومالي ما لوغو قرمدو رير كان وكنسر صومالي يكون دحجر ودارو هذا الكساس اطورايا فيصل كلمة داسي محو اصو قاتي وحو اصو قاتي ان او كشقيسيو ار صومالي افكا موسوكو ورمي يا هدا اي افكا قرحجيسكو ما هدلايو وحو يري حسن شيقو adiga hatta raisul wasaarnima diidayo waa lagu fashilinaya laakin Faisal Ali Waraabe waxaan u sheegayna Hassan Sheikh Mahmud isaga raba Soomaaliland inuu burburiyo hadda shaqada loo soo dhiibay waay taasi qabso adigana Hassan Sheikh Mahmud iyo Abgal oo dhan Faisal oo shalay baad caayaysay oo waxaad lahayd Hassan Sheikh oo qoliyiin Abgal marka ma jeerteen aragtaan sidii hal oo qan ee aragtay awrka ayaad macnaheedu waa hoganeysan kaliibkaagu uu yaala daraad loo doorashadii intaan la gelin 15 May sidaas salaahid marka Hassan Sheikh Mahmud goormeed u gargaareysa adiga ilaan Hassan Sheikh Mahmud qadaad weyn waay sida agtaada ka qoran ee hawiye iyo wixii la halmaala horta Faisal Ali Waraabe waxaan ka rabnaa alif wahbuule yahay iyo wax male inaan ogaan durbadiina Hargeysa maanta waxa lagu soo bandhigay dadkii la yiri waa ergo waxay soo hormariyeen nin dir ah oo xalay aan idiin sheegay oo surre ah oo gabadha Abu Xafaayl lacagaha dadka ay wax ka siisay kamidka ah ayaa sawirka lagu hordhigay in the name of dir surrahana wakan la xasuuqay gaal kacayo shalay wad u jeedeen aan ka hadlayne marka Faisal Ali Waraabe warqadii Mareykanka ku hadlay laakiin markaas uu hashkadeeyay Americano uu yiri meeshaas waxa ka fahmaysa canaanti Hassan Sheikh Mahmud la canaananay oo live kan idin kugu sheegayney inay shaqeynaysaa haddii markaa way Mareykanka muxuu yiri warqadiisi ku noqdo ajalada Mareykan wuxuu yiri waa in doorashada Soomaaliland degdeg loo qabtaa dhibaatoodu waxay ka bilaabatay doorashada madaxtooyada Soomaaliland la saacanood saasay ka gadooday awdal saasay ka gadooday garxaji saasuu ka gadooday Ciisa qaar caraysan meeshaasuu ka caraysan yahay marka degdeg waa in doorasho loo qabtaa Mareykanka wuxuu yiri soddonkii bisha kowda intaan la gaarin hadda abriil lagu jiraa mars soddonkeedu yiri live aan idin kula wadaagay ciidamadana waa in laga saaraa buu yiri waaye hadda ma kuleeyahay guddida laga soo diray Muqdisho ee dawladda federaalka ay soo dirtay oo laascaanood soo marayna muuso waa inaad Hargeysa kula kulantaa qasab waay Mareykanka saasuu yiri moqta marka waxaan rabaa
مريكم بل لوت نجا نجلادي مثل صومالي يلا اسوغلاتي قضب كاسي سجا وحن ربا انا صومالي درنسيو ويدينا النجو قاتم الانبياء نبي محمد عليه الصلاه والسلام راعني او ماركيس الدين تي سي انقبصني انا اسم قلنو او انكلا غرقادنو دينتي ان امرتي حنيف كاهيد islaanimadii iyo soomaalnimadii miyaan qaadanay mise mareykanka warkiisa ayaan dhageysanay soomaaliban su'aashaas weydiinayaa maayay maxaaga waxaan saas u leeyahay hadda faisal cali waraabe muxuu yiri madaxweynuhu warqada uu soo saaray shalay 30kii bishay warqada soo baxday koodi markay soo galeysay abril soomaan mareykanka doorashada la qabtay markuu dhahay already musabbihi wuxuu soo qoray warqad ee ah commissionka in ay shaqadooda degdeg u galaan doorashada madaxtooyada inay qabtaan yaa warkiisi la maqlay marka ma warka wiya la maqlay ma warka daarood baa la maqlay ma warka digley mariflan maqalnay ma warka direed baan maqalnay ma warka beeshanadan maqalnay warkeen maqalnay inaan ogaano waay anaga macnaa hadda faisal cali waraabe isaga dhahay doorashada waa la qabanayaa hadduu qaban waayeen impeachment baa la saarayaa waa la dacwiyaa madaxweyne impeachment what's impeachment ja macnii musabbihi haddii impeachment la saarayo shalay markii doorashada madaxtooyada la gaaray maxay u saari waayeen faisal cali waraabe markaasi markuu ku darsanay labada sano iyagana uu garaacay hargeysana dadka uu ku leenay maxay impeachment u saari waayeen ee maya bareesharka maraykanka uu saaray bay og yihiin muuse inuusan dhaafi karin marka warqadii maadaama uu soo qoray doorashadii hala qabto waay marka xal kale ma leh intaas waa afgobaati impeachment baan saaraynaa ma diidi karo dhadhadhadha hadda markii siyaasadu way soo dhammaatay ee adduunku waa hal guri waaye baarlamankan u jeeday maanta xildhibaan la wareysanayo hala qabanayaa uu yidhi macnihii hawsha way bilaabatay doorasha la gelaya somaliland hadda wuxuu ku leeyahay 9 bilood gudahooda doorashadu waa in la qabtaa laakiin taa laftigeeda waxa weeye culaysaa ka imaanaya bika 9 bilood waa ku darsasho caadiya soomaan marka macnihii daarood waa kansar ereyga uu leeyahay ee faisal cali waraabe jacayl uu u qabo hawiyana ma ahan xasan shiiqo maamulkaaga waa la fashilinayaa markuu leeyahay jacayl uu u qabo macnihii ma ahna xasan sheekh maxamuud iyo abgaal iyo hawiye toona laakiin waxa weeye kaarka ur iri soomaali garaafa soomaali in laga shaqaysiiyaal rabaa oo ay wataan niman isbaareystayaal ah oo akhasu naas ah oo macnihii hadday wax qabanayaan deegaanadooda wax u qaban lahaa hadday wax yihiin macnihii oy xushmad ay leeyihiin dadka la degan ay xushmadayn lahaayeen haddii ay wax ku qabsanayaanna 30 sano dalka soomaaliya xarumihii dowladda iyagoo degan burburiyey run baan la sheegin beenaha qarsan no dhilla soomaali haddaan ku sheegaya no dhaqba soomaali wax la yidhahda ma jiraan ha waxaa loo tashanayaa in lagu laayo kow biyomaal oo dir sheegta waxaa loo tashanayaa sure kow oo mudug lagu laynayo waxaa loo tashanayaa kow digil iyo marifle oo 44 qabiil ah dhulkooda loo socdaa waxaa loo tashanayaa daaroodka ballaaran ayaa loo tashanayaa waxaa loo tashanayaa jereer weynaa loo tashanayaa waxaa loo tashanayaa beesha la yiraahdo banaadirigaa loo tashanayaa oo digil iyo marifle ku dhaqan oo ku wax ah waxaa loo tashanayaa gadabiirse oo ka mid ah beesha direed ayaa macni la rabaa in buudka lagula tunto oo aqoonyahanada soomaaliyeed inta maxaaga ku hadashaa cid ka cilmi badan aan jirin waxaa loo tashanayaa ma arkayse macnihii qoliyaha loo yaqaano ciisaha city iyo garba lagu laynayo oo canfarta uu ku diray ismaaciil geele qowleysato xukunul qowleysato wey hawsha xukunul qowleysato niman qowleysata ah ya oo macnihii diin iyo dad iyo ehel aan u arxamin oo 80-meeyadii 70-meeyadii la aasaasay
oo bangiye ku leh dunida meel walba dadka dhigooda sidii faanta la cabay oo kale u dhamaaya shirkad ay ku jiraan way naa wad aan ku hadlayo waxay shuraaka ku yihiin wax la yiraahdo ibraahimiya oo abdulkariin xuseen guuleed sababta loo magacaabay xalay aan ku sheegay geesta kalena waxa ku jirta ibraahimiya ha tuuga isbahaysatay shacabka aan shaqo ku lahayn oo hargeysa markay degaan ya iyagii argagixiso ibraahimiyan qaadanay bay soo wadan haddana war meeshaan dhageyso meesha loo tartamayo dhageyso ha